xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay wadaan qorshe ay ku geynayaan mooshin baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinkan ayay sheegeen in looga doodi doono isla markaana cod loo qaadi doono arrimaha ku saabsan Imaaraadka Carabta oo lagu soo waramayo inay doonayaan saldhig military inay ka sameystaan garoonka diyaaradaha magaalada Berbera. Wararka waxaa intaa ku darayaan in xildhibaanada ay doonayeen maalin ka hor in arrintan ay soo bandhigaan, hase ahaatee guddoomiyaha baarlamaanka ayaa u sheegay in ajendaha aanu ku jirin in laga doodo saldhigga Berbera, balse uu codsaday in haddii la doonayo ay mooshin ka keenaan arrintaasi si ajendayaasha soo socda loogu daro, iyagoo arrintaana waafaqay iminkana diyaariyey mooshinkii. arrimahan ayaa soo baxaya kadib markii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kula kulmay madaxda waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya magaalada Riyaad, isagoo kala hadlay in dowladdiisu aanay raalli ka ahayn qorshaha Imaaraadku ay ku doonayaan inay Berbera kaga sameystaan saldhig military.